waxaan rabaa inaan in sheego arrin ka soo yeertay nin ila taagan oo katailska ka mid ahay marka horeba. Wuxuu dhahay Abakore, meesha la dhaha uu khudbo ka bixinay, wuxuu la hadlayay reer Abakore amaba cidda ogaadeen ahaan buu u hadlayay markiida. Wuxuu dhahay aniga gabana waan u taaganahay, qabiilaysi ma garanaya. Waxa waaye wuxuu dhahay qabiilaysi aniga garan maaya. Waxa waaye nin walaalkay ah oo Maxamed Cabdi la dhaha ayaan shalay ka tuuray, ninka ka tuuray kursiga anigaan ahay, wuu isku caddeeyba dagoodiyaan islaanna five baan islaan. Nin walaalkiina ayaan ka dhigay, ninka la dhahaa Axmed Cali Mukhtaar weerar ayaanu gabna ka dhigay. Uu dhahay war haba ka dhige, haba ka dhige. Malaynaa dowladdan soo dooranay tendebaaga iyadoo dhex joogto markii ku wareeray aan dhahan aad tagta waxaa nimankii assembliga yaa suubi anagii Nairobi jeedna garbaan ku siinay dadka garabka ku siinaa ninka ku jira walaalkiisa ahayn soo ma waxaanu dhiibnay wiil isagana oon lahayn waa wadaad oo ku xiga soo ma maxaanu yeelaynaa Enes Qabiil dhamaada dadka bixinayaa ahayn dagoodii ahayn yaa kursi loo dhiibay ogaadeenaa sahay maxaanu yeelaynaa war county meel uma socdo haddaas qofkii imaadaba qabiil lagu daafaca ama qabiil lagu doorto waa dhumaynaa soomaaliya wuxuu leeyahay hal dhis oo maxaa hadda ma dhaho anigu waa ka hari ninka weerar la dhaha ayaan dhisa ma dhaho horta inuu khaa'in yahay inuu beenaali yahay ya saasa lagu ogaanaa soo ma marka dadweynaha ha arkayna ninkaas wuxuu u sheegay waa been wuxuu in sheegi doonana weliba reer Rojar South iyo ku hadda waa kuwaas waaba u sheegay been buu u sheegay haddana ajuuraanku been u sheegi doonaa iyo dagoodiyaha kale marka hal iska jira ninkaas iyo kuu kaloo sidiisa oo kalota ajar kuu badan oo kateelyaalla oo ayagana ku jiray dowladda ay isku dayeen ay dabagidiyaan way isku dayeen laakiin ma ku guulaystaan waa su-aalka ma ku guulaysteen kateelyaha marka waxaa waaya reer Rojar haaf iska fiiriyana maxaa yeelay ninkii shalay ninkii aad soo doorateen sharci darro lagu astakeeyey hadday waxa waaye isagana beri hadduu gabna noqdo sidii baa la yeela marka haddii saa la yeelo marka sidii hadda aan noqonay dhibka haddana soo gaaray oo arrinta iidaar sagaalka bilooda un maqnaay dhibka reer Rojar soo gaaray sagaal sano ayay dib u kaceen sagaalka bilood maxay noqotay sagaal sano maxaa yeelay wixii ku limayn dhale iyo wax kastaba lacagta hata waa la xiray ilaa laankan lacagta waa xirinta marka waxaa waa kuwaas maxaa waaye ma indheleyo mise waxaa waaye marka dadkaasaana xiray kuwa ayaga hon sheegaya ayaa xiray marka reer Rojar iska eegaya nimankaas aad iyo aad hal iska eega. Thank you.